jeelku waa serfis halkaa ku yaalla oo maxaabiista noo haya. Qof maanta sidaa waa taa la wada hormarayo, qof maanta sidaa u eegaya ma jirto. Wariyaasha maalinta hore waxaa geeyey dhacdo in saxaafadda runtii lagu xidho warka waxaa ka dhigay maalidoodii Ukraine waxaa arkayseen markab gubanaya. Markabkaas saxaafaddu markii hore may duubin, markii ay wax ku dhaceen bay ayay duubtay oo Ruushka uu lahaa. Yacni niiska waxaa keenay dhacdada ku dhacday maxay ahaytay markabka. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadana ayaa maanta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxay ku booqdeen saddex wariyo muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ku xidhnaa, kuwaasi oo kale ah mulkiilaha telefishinka MM TV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Indhacadde. Booqashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana xukuumadda madaxweyne biix ugu baaqeen saxaafiyiintaasi xidhan xorriyadooda ay dib ugu soo celiso. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye sidoo kalena guddoomiyuhu xogaha uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee saxaafiyiintaasi xidhan. Maanta waxaanu soo booqanay saxaafiyiintii xidhnaa halkan jeelka ku xidhnaa annagoo ah xisbigii wadani. Runtii waxaanu aad uga xunnahay saxaafiyiinta la kala reebay ee weli ku sii jira jeelka. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dedejiso nimankaa kiiskooda oo cadaaladda la horgeeyo. Waxaynu ka warqabnaa inay maanta tahay maalmihii u maxay ahaytay ugu khayrka badnaa ee bishii Ramadaan. Waanu ka xunnahay inay saxaafaddaas iyo nimanka wariyayaasha ay halkaa ku jiraan. Waxaanan ugu baaqaynaa waxa weeyaan sida ay wax u dhaceen waa ka wada dhegsantiin. Jeelku waa serfis halkaa ku yaalla oo maxaabiista noo haya. Qof maanta sidaa waa taa la wada hormarayo, qof maanta sidaa u eegaya ma jirto. Wariyaasha maalinta hore waxaa geeyey dhacdo eventis dhacay iyo rasaas dhacday baa geeyey, iyagoo news raadinaya. Saxaafadduna marka ay warka raadinayso, inta aanay helin warka officialka ah ama warka rasmiga ah, aanay ciddii ay qusaysay, aanay ka hadal, waxa ay u baahan tahay inay mala awaal samayso waa loo ogoliyay, iyadoo odhanaysa wararka qaar waxa ay sheegi warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya waxaasoo waxyaalaha saxaafadda si ay dadkii uga sii waraabiso warka ka sugayay. Marka ma ahayn waxyaalaha noocaasa in saxaafadda runtii lagu xidho warka waxaa ka dhigay maalidoodii Ukraine waxaa arkayseen markab gubanaya. Markabkaas saxaafaddu markii hore may duubin, markii ay wax ku dhaceen bay ayay duubtay oo Ruushka uu lahaa. Yacni niiska waxaa keenay dhacdada ku dhacday maxay ahaytay markabka ayaa niiska keenaysa iyana warbaahinta doonato. Waxaan ka horeynaa Pentagonka berigii ama Twin Towerska la qarxiyey ama Pentagonka saxaafaddo dhan dawey sawirtay dhacdada had iyo jeer dhacda ayaa war ka dhigta. Waxaan saldhigyada saxaafaddeenu u ictiraafsato weli maan horeyugo ama qaybta ka duubaya ama saldhig ka duubaya ama ka duubaya xerib militari. Laakiin hadday wax dhacaan Ilaahay naguma keene, dee xaq bay u leeyahay saxaafaddu inay war raadsadaan liwa profeshonkoodii. Marka taa inay xukuumaddu sidaa u fahanto ayaa muhiima nimankaana in cadaaladdu degdeg u horgeyso xorriyadoodiina ay u soo celiso oo bilaha khayr kale ay saxaafiyiintaasi ay la iidaan xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo eheladoodii waalintoodii ayaanu runtii u soo jeedinaynaa. Haddaanu nahay xisbiga wadanna hiiliyo haboonu la barbar taaganay ama xisbiga mucaaradka aba, waxaanaanu mar walba u taagannahay saxaafadda xortii inay hesho cabirkooda iyo ra'yigooda iyo warkooda ay dadka gaarsiinayaan iyo freedom of speech ama in qofku uu si xora u hadlo oo dastuurkeenna uu jideeyey inaynu hellaaba loo baahan yahay. Anaguna taasaanu ku barbar taagannay. Aad iyo aad baa mahadsantay. Nimanka ala maanta xaaladooda caafimaad way iska wanaagsanayaan. Waxay noo sheegeen dee in jeelkana si wanaagsan loola dhaqmo, hase yeeshee dee weli xorriyadoodii ay laalan tahay. Ibraan Jokar, CBA TV, Hargeysa.